horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa maxamed abwaan cabdullaahi diiri xaali qabyaaladiid aabbahay wuxuu ahaa military wuxuu ku naafoobay oo yacni xubnihiisa meelaha ugu muhiimsan uu ku waayey dagaalkii 77 wuxuuna ahaa dadkii yacni etoobiyaanka casharka adag u dhigay nasiib darro mar walba wuxuu dhihi jiray horta inta oo noolaa gacantan anigoola ayaan iyo maxayta xubnaha kale anigoola ayaan xubnaha ifiyu kula dagaalami doonaa etoobiya mar walba etoobiya soo farageli soomaaliya aabbahay wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada muqdisho oo ah musiibo dhexdeenna ah allah yarxamu laakiin waxaa nool aniga aabbahay isagoo dhallinyaraha hadduu ku naafoobay aniga hadda waxaan diyaar u ahaa ilaa xurnimada soomaaliya qofkii soo farageliya oo dhiigga badan ku daatay oo waalidiintii ku naafoobeen inaan anigana naftayda aan u huro ilaa aan maxayteen qofkii oo soo dameeciyey aan sur ka jira ama isaga sur kaga jira waxaan rabaa wax yar inaan gaba yaroo aabbay tiriyey abwaan u ahaa inaan wayr qaca ka siiyoon badnayn qarniga tegay qarniga soo bedelay buu ku qosli doonaa qalad iyo sax kii hore wixii la qoray baan naga qarsoonayne qasadkaygu wuxuu ku qotamaa qaabka aan nahaye dad gumaysi qaaqamahayo quuriyaan nahaye dal aan cadowga noo quurin baan qaas u leenahaye haddii dunida qaarkeed la tagana qoys yar baan nahaye qabardaar haddii aad tihiin soomaaliyey khayliyaan nahaye qalbi diriray khilaafaad batiyo qoon ismari waayey inay diinta alle qaab ugu soo noqdaan soo qorshuhu ma aha iskhadariyo walaalaha qoqoban kalama quustaane iskhadariyo soomaaliyey duulkii qurxani ma qarin guureene haddii khaladka laga soo noqdana qiil allaafurane aan qushuucno duul qaawano qaafilaannahay qabyaaladay khayaanooy qabyaaladay khasaarooy tii qarannimada dhimisay qabyaaladay quwaddii dalkeenniyo wixii qalab inoo yiil kayraddii wadannimo midda kala qorshaysee kala qoloqolaysee kala qayminaysee haddana soo qayaxanay qabyaaladay jahligii qodobadiisaay cilmiga qoonsigiisaay boobka qiimigiisaay balaayada qadkeedaay qurun iyo qashiinay qabyaaladay qabyaalada ka guuro qarannimo ku dhiirada nabadda qabanqaabiyo aroos qaayalo u tuma colaada qolbaas dhiga quful adag u daba dhiga deetana kheer fala qaxootiga qurbaha jira qoraxdiiyo qabowgiyo khasaaraha ka soo wada iskhadariyo walaalayaal soomaaliyay qabweynay haddana qiimo daranay khayrkeed ma gaaraay qarib wixii la soo maray inta ka qoomamaysaan qoolkii ilaahiyo qur-aanka maad ku qanacdaan.